بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محاضرتي كصاب سنيد سبل إنهاء الخصومة والخلاف قيبتي صدحات بان عاوة المامينا لأنه الشريعة الإسلامية وحي تغانا dadka wixii muran iyo ismaandhaaf iyo afgaran waa dhex mara in lagu dhammeeyo imaa in la iscafiyo oo qofku xuquuqdiisa oo dhan aqbalo inuu ka tanaasulo ama in musaalaxa wal islaax la sameeyo oo meel dhexe la isugu yimaado win-win solutionka aynu sheegaynay qaybta ugu dambaysa waxa weeyaan dadku waxay dhigteen iyo wixii rabbi u soo dejiyey amase inay garramaan oo gar lagu kala baxo garranku ama ha noqdo mid system yaallo oo degan oo la isula tegayo ama ha noqdo mid tatawuc ah taxkiim dadku ay doortaan oo yidhahdaan warna kala xukun cid in la isula yimaado ku doonaba ha noqdee waxaynu naqaanaa horena u tilmaamanay insaanku inuu bitabcihi madaniyey keliya inaanu ku adagtay inuu noolaado inuu wada noolaadaa inay qasab tahay mar hadduu wada noolaanayo bini aadamku waxaynu naqaanaa in bini aadamku aragtida ku kala gedisan yahay wax qiimeynta ku kala gedisan yahay afkaarta ku kala gedisan yahay dhici karto caqaa'idda inuu ku kala gedisnaado masaalixda uu ku kala gedisan yahay baahiyihiisa uu ku kala gedisan yahay waxyaabo badan baa keena markaa bini aadamku inuu iskhilaafo haddana wuxuu ku qasban yahay inu idhaahnaa inuu wada noolaado oo wax isku darsado oo wax wada yeesho dadka wax wada yeeshaa markaa waxay wada leeyihiin intuu doonayo ha gaadhsiisnaado dowladnimo ha ahaato waayo dowladnimadu waa dad wax isku darsadoo wax wadaagay shirikaad maaliya ha ahaato dhaqaalo laiyo hanti la ysku darsadoo la wada yeeshay deegaan ha ahaado la wada yeeshay family guur islaaniyooday isguursaday oo reer isku darsado nolosha wadaagay ha noqoto wax kastaba ha ahaatee wax kastoo bini aadamku isku darsado waxaa ka ratibma xuquuq iyo waajibaad waxaa ka ratibma wuxuu qofku xuquuq leeyahay iyo waajibaad isaga saaran oo laga rabo inuu la yimaado waxaase dhacda bini aadamku in badan inuu ama waajibaadkiisii ka gaabiyo ama xuquuqdiisii waayo nebiyullaahi daawuudna qoladii tidhina kala xukun markuu la hadlayay wuxuu yidhi waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhm calى bacضi ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu ma hum waina kaiira min alkhulaطaa dadka wax isku darsada layabغi bacduhm calى bacضi ila aladiina aamanuu way isku xadgudbaan inta badan
dad iimaan iyo camal saalix iyo alla kacabsi iyo aakhiro qiimaynteedu ku weyn tahay mooyaane. kuwaana wa qaliilun maa hum yara waa yaryin kuwaasina. ummadda wax isku darsataa markaa waa laabud inuu jiro meel ay isula noqdaan marka ay murmaan, maadaama wax la wada yeeshay. haddiiba la is-afgaran waayo ama xuquuqda iyo waajibaadka sidii la rabo in loo qaybsado loo qaybsan kari waayo, ama madaalima ay timaado ama xadgudub uu yimaado, meeshana uu ka baxo in ama cafis ama maslaxo wax lagu gebagabeeyo oo ay noqoto qofku inuu xaqiisa helo. minka u sarreeya ha noqdee madaxweynaha ah ilaa ka uga hooseeya bulshada ha noqotee waa inay jirtaa meel uu xaqiisa ka raadsan karo. wa min huna halkaasba bini aadamku wuxuu gartay inay jirto fikrat almaraajic inay timaado, almaraajic alqadaa'iya. wax marka hore intaan dulmigu dhicin la ysku waafaqay oo haddiiba muranku uu yimaado dib loogu noqdo lagu garamaa waa inay jiraan. bashariyaddu markaa tajribadii dheerayd ay soo martay oo runtii inteeda badan uu hogaaminayay waxyigii xagga alle ka yimi. waayo ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaas ummatan waaxida. dadku ummad quray ahaan jireen baa ilaahay leeyahay. aadam baa dhalay iyo dhashiisii, diin baa loo soo dejiyey, dad rabbigood rumaysan bay ahaayeen, dariiqa tawxiidka ay haysteen. uma waxaa yimi shirki iyo iskhilaaf iyo murankan oo dhan. markii waxaas yimaadeen ilaahay wuxuu leeyahy fabacatha allahu nabiyiin mubashiriina wa mundiriin. ilaahay nebiyuu u soo diray kuwaasoo bushaaraynaya oo digaya, laakiin nebiyada waxaa kaloo la socday digistaas ay dadka cadaabka ilaahay uga digayaan ee aakhiro ku saabsan, bishaarada ay dadka u bishaaraynayeen ay janno ugu bishaaraynayeen waxaa kaloo la socday waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada wuxuu soo raaciyay kitaab xaqa. sababta loo soo raaciyayna waxa weeyaan in dadku waxay isku qabtaan uu marjac u noqdo oo lagu kala xukumo. bashariyada kale ee maanta dunida lagu nooliyey can ariiqi tajriba waxay barteen markaas haddiiba wax la wada yeesho wuxuu doonaba ha noqdee wax qoran oo loo noqdo oo lagu kala baxa inuu jiro. waa meesha ay ka timi fikraddan la yidhaahdo dastuurka ama qaanuunka ama curfiga, wuxuu doonaba ha noqdo. waxaasoo dhamme waa wax bini aadamku u adeegsadaan maalinta muranku uu yimaado ama xadgudub uu yimaado waxay markii hore isku waafaqsanayeen oo ay ku kala baxaan inuu jiro. haddii maraajicda la waayo, bini aadamku meel uu isula noqdo haddii la waayo, badiilkeeda waa la yaqaanaa, waa macruuf. waa xukmu alghaabi wannaab bay yidhaahdaan. waa xukumka kaynta. kaynta axkaamta u taallaa waa maxay? kaynta xukumka u yaalla waxa weeyaan kii xoog badan oo noolow. libaax baa u feedho buuran, inta kale waa inay aqbashaa. soomaalidu maxay yidhahdaan? habar dugaag baa wax qaybsaday bay yidhaahdeen, rag qaybsaday. dabeetana libaax baa wuxuu yidhi war waraabow qaybi. wuxuu yidhi hilibka ma badh mise badh? badh libaax baa leh, badhka kalena habar dugaag baa le buu yidhi. soomaalidu waxay yidhahdeen libaaxii wuu ka xanaaqo dhir baaxu ku dhuftay waraabiyo ilbuu ka soo riday. dayo daco waa la yidhi hilibka qaybi. waxay tihi hilibka ma badh mise badh? badh libaax baa leh. badhka kale ma badh mise badh? badh libaax baa leh. badhka kale ma badh mise badh? badh libaax baa leh. say u lahayd ma badh bay ku idlaysay, hilibkii libaax baa wada qaatay. soomaaligu waxay yidhaahdaan libaax baa wuxuu yidhi nadayoy cadaaladda ayaa ku baray buu yidhi. yani saaad uga qaybsa cadaaladiiya. waxay tihi isha cumar ka laalaada. waraaba wixii ku dhacaan arkaya.
يعني haddii la waayo marjic loo noqdo qadaa iyo umamku ay ku kala baxaan haddii la waayo waa xukmu الnaabi wاlgaab waa qaanuun اlquwa waa ninkii xoog badani inuu inta kala dilo ninkii xoog badani wuxuu rabo inuu qaato ninkii xoog badani inuu noolaado ninkii daciif ama laga xoog bataana inuu aqbalo inuu dhinto ama liito haddaba bashariyadu markay sida caadiga u fakaraysay caqliga caadiga ku fakarayso waayo insaanka ilaahay baa asliyan wuxuu ku tilmaamaya walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwiim insaanka haddaan shaytaanka iyo balaayadu helin ilaahay wuxuu leeyahay fi ahsani taqwiim baanu abuuray sida ugu fiican baa loo abuuray insaanku xumaha ma aqbalo in loo qurxiyo mooyaane shaytaan aadam markuu jannada ka saarayay muxuu ku yidhi makaale ilaahay caasi amise kaale jannada ka bax miyuu ku yidhi wuxuu ku yidhi hal adullaka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla geedda waaritaanka iyo meel aan laga dhimanaynin ma ku tusiyaabuu ku yidhi dabeetana wuu u dhaartay insaanka marka la rabo in la lumiyo lumitaanka waa la qurxiyaa waayo caqliga insaaniga caadiga xumaa ma aqbalo iminka marka xumaa la rabo in laynaga dhaadhiciyo rag iyo dumar baa isguursanaya dumar iyo dumar baa isguursanaya waa kan xaggaa lagaa mari maayo laakiin dhan kalea lagaa maraya qofku xuquuqdiisa waa inuu helaa xorriyadiisa waa inuu helaa xorriyaddii xuquuqdu waa wax fiican idan usluubaad ku liqi karto waa in loo dhigaa insaanku asliyan xumaha ma aqbalo laakiin marka la luminayo qaabuu ku lumaabaa loo dhigaa basharku markaa wuxuu rumaysan yahay cadaaladdu inay fiican tahay waa la wada qurux badan tahay bini aadamka cid cadaaladdu la xuntay ma jiro waa inuu jiraa maraajic qadaa'iyo basharku uu isula noqdo muslimku muxuu u noqdaa markaa si uu u kala baxo su-aashu waa taa muslimku muxuu u noqdaa inuu kala baxo bini aadamka barh baa isula noqda waxay qorteen oo qaanuuniya oo dastuur ay meel dhigteen iyo qaanuunkii ka ratibmay barh baa isula noqda curfigay wadannadu leeyihin qofka soomaaliga ah waxay yidhahdaan ma xisi baad doonaysaa mise sharci baad doonaysaa bay odhan jireen odayada baadiyo marka ama wadaaddaa lagu saarayaayo xaqiiqolin bay kaa qaadayaan ama xeerbeegtaa lagu saarayaayo agabaray kaa qaadayaan sida sharciga ah ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey waxaynu ku kala baxno dadka muslimiinta waxaa asal u ah haddii ay murmaan fain tanaasactum fi shayin haddaa wax isku qabataan baa ilahay yihi waxa u celisaan aliya rasuul alkitaabu wasunna waa asal qofka mu'minka uu ku kala baxo thani lamri waxay yidhaahdaan waxay cuhuud iyo cuquud dhigtaan baa iyana lagu kala baxaa ee aan khilaafsanayn asalka kitaabka iyo sunna ah sidaa awgeed qofku markuu muslim yahay waxa qura uu rumaysan yahay waxa weeyaan ee marjaca u ah aanu dhaafi karinin waa wixii ilaahay u soo dejiyey ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy maa faradnaa fi lkitaabi min shay kitaabkan waxba bini aadam wuxuu u baahan yahay o aan kaga tegay ma jira baa ilaahay leeyahy bini aadamka cidda la ydhaahda waxay u baahan tahay field kasta ha ku saabsanaado nolosha majaal kastoo nolosha ka mid a ha ka mid ahaado ha noqdo caqiido ha noqdo wax aakhire ka warramaya adduun wax ka warramaya dhaqaale wax ka warramaya siyaasad wax ka warramaya qaanuun wax ka warramaya whatsoever bini aadam wuxuu u baahan yahay ilahay wuxuu leeyahy maa faradna fi lkitaabi min shay rabbi wuxuu leeyahy wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likuli shayin wahudan waraxma wabushra lilmuslimiin baa ilahay kitaab baan kugu soo dejiyey baa ilahay leeyahy nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkaasoo ah tibyaanan likulli shay wax walba caddaynayo usuushiisa ay ku taallo ilaahay subxaanah wa tacaala nabigii moxamed ahaa buu wuxuu ku leeyahy faxkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq
likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. nebi maxamedow waxaad dadka ku kala saartaa baa ilaahay yidhi wixii aan kugu soo dejiyey. dadka hawadoodu waxay rabto ha raaci. oo waa maxay hawadu? maa khaalafa asharca fahuwa alhawaa. waxii shareecada rabbi uu soo dejiyey khilaafsan ayaa hawaa ah. ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanaه wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu اllaha wa atiicu الrasuula wa uli lamri minkum. kuwa iimaanka laga helayo ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca. labadaa atiicu iyo atiicu baa la yidhi. waxaa lagu cadfiyey wa uli lamri minkum, madaxdiinana ka dambeeya. oo qofka madax lagama dhigo ilaa iyo inuu sulto leeyay la raacayo mooyaane. haddii kale madaxnimadu qiimo male dee. hadii la yidhaha qofka madaxdaa lama dhegaysanayo waxba lama siinin weeyaan. madaxnimadu waxa weeyaan qofkii aad uga tanaasushay waxuu xorriyaadkaagii ka mid aad ku tala gashay inuu ku maamulo. haddiise madaxdu ay qalloocato ama muran idin dhex yimaado, ilaahay wuxuu leeyay fain tanaasactum fii shay, haddaa wax isku qabataan ama madax noqda ama mijo noqda, waxbaba haddaa iskaga hor timaadaan, ilahay wuxuu leeyay farudduuhu ila allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya calayhi salaatu wassalaam. haddii aad tihiin kuwo ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysan. rabbi qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya wama اkhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. war wax kastoo aa isku qabataan wuxuu doonaba ha noqde min shayin baa ilaahay. wax kastoo aa isku qabataan faxukmuhu ila allah. xukumkiisa waxaa ka helaysaan alle subxaanahu wa tacaala. taxkiimku ilaahay loo noqdaa waa aswan lilmasaalixi min gayri wa axsan lilshuruuri walmataacib. isagaa wax kasta ka khayr badan. ay qaanuunka bini aadamku dejiyo cillado dhowra buu leeya oo laysku waafaqsan yahay waan ilaa hadda qaanuun-yahanadu xal u haynin. qaanuun-yahanaduna ay si cad uga warramaan. wuxuu leeyahay cillo ah cidda xoog badan masaalixdiisa inuu ilaaliyo. cidda xoog badan ama maalqabeen ha noqdo ama daa'ifada baarlamaanka markaa u badan ha noqoto. ciddii xoog badnayd muqaabil alghayr inuu sadbursiinya siiyo qaab kasta ha ku siiye. wuxuu leeyahay ayi qaanuun la dejiyaa bay leeyihin waxaa ka dhex muuqda bay idhahdeen jahli linsaan. insaanku ma dhammaystirma, kamaal ma leh, dacfigiisaa muuqda, dacfiga bini aadamka ku jira bay idhahdaan. qaanuun kastoo bini aadamku dejiyo waa markaanu ka intilaaqin yacni usuul sharciga oo ilaahay dejiyey. wuxuu leeyahay bay idhaahdaan aragti gaabni oo qofka bini aadamkii wakhtigan uu nooliyay inta ku xeeran buu gartaa. waxaa ka dambeeyay noloshu say noqon doonto ma garan karo. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaanuun kastaa leeyahay bay leeyihiin cid kastoo qaanuun dejinayso khubaro lagu tilmaamo waxay u baahan yihiin dadka dhaqankooda iyo baahidooda inay si fiican u fahmi karaan. intaba ilaahay qur-aanka wuxuu ina leeyahay a antum aclamu am illaah. hadday khibrad iyo cilmi tahy war bini aadamu horta ma idinkaa cilmi badan baa ilahay yidhi mise rabbi? ilaahay baa jawaabaya wuxuu leeyahy wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. ilaahay baa ogaal badan idinkuna wax badan garan maysaan. ilahay wuxuu leeyay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. aqoontaba waxaa laydinka ogolaaday baa ilaahay leeyay in yar ayaa aqoon ka taqaanay. basharka ayaa u naxariis badan waa baarlamaanka mise rabbigood? ilaahay baa wuxuu isku tilmaamaya inuu yahay arxam araaximiin, kii u naxariis badnaa. yaa xikmad badan, axkamu alxaakimiin baa ilaahay isku tilmaamaya. yaa khabiira, walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa ilaahay leeyay. rabbiga khabiirkii siduu u warramayo
cid kuugu warramaysaa ma jirto. masaalixda yaa ogaal badan ilaahay, maslaxana uguma jirto. oo ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka wada gaalowdihi haddaad raacdo wax maslaxo kugu qabaa ma jirto. walidalik ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun. ma xukumka wax magaratadaa doonaysaan baa ilaahay leeyay. bini aadamku waa wax magarasho. sow ma ogid maanta in aqoonta bini aadamku xilligan aynu joognaa waa xilliyadii bini aadamku ugu aqoon badnaa markay noqoto aqoontan maadiga iyo waxa yaalla. haddana waxay leeyihiin maanta waxaa la ogayay wax kasta oo cusub oo bini aadamku uu soo saaraa bay yidhaahdaan, event kasta oo bini aadamku ikhtirac kasta u sameeya, mas'aladaa inta laga garanaya waxaa ka badan bay yidhahdaan intaan laga garanaynin. idan wuxun bay caddaysaa bay leeyihin jahliga bini aadamku intuu leegyahay. walidalik ba maanta waxaa la qoraa oo la tilmaamaa mawsuucaadka ah waxaan la garanayn baa waxay ka badan yihiin mawsuucada ah waxa la garanayo basharka agtiisa. ilaahi subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahy afa xukma aljaahiliya, ma wax magaratada xukumkooda u baahantii ayaan rabtaan. waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun. mana aha wax nadariya baynu leenahy waxaanan ka warramaynaa, waa wax 1300 oo sannadood bini aadamku uu tijaabinayay. 1000 sano ka mid ah ay ahaayeen dunida cidda first u ah, dowladda hogaamisa dunida ay ku ahaayeen in every aspect of the life. hadday science tahay, hadday cilmi tahay, hadday cadaalad tahay, everything dunida la sheego 1000 years bay ahaayeen maxay muslimiintu cidda hogaaminaysa aan cidinla hogaamin. ilahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamaya afa gayra allahi abtaqi xakama wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. nabi maxamed waxaad tidhaahdaa baa la yidhi afa gayra allahi abtaqi xakama, ma ilaahay cid aan ahayn baan xukum weydiiyaa. wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaab, isagoo rabbi subxaana wa tacaala kitaab idiin soo dejiye mufasala. ilahay wuxuu leeyahy in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. xukum allah iska leh, waxaanu idin faray keligii ina caabudaan, kaas baana diinta qumana baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. rabbi qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. dadku iimaan lagama helin baa ilaahay yidhi ilaa yaa ay aqbalaan waxa muran dhexdooda dhex yaalla inaad kala xukunto nebi maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo weliba ay ku niyad samaadaan. waxa aada u cajiiba ah bini aadamkan dambe ee muslimka ah, waxaad moodaa xanuunadii ay odhan jireen qolada gaaladu psychophrenia ayaa ku dhacay. psychophrenia waa infisaam shaksi, waa waalida nooc ka mid ah dadka maskax dhambalan baa ku dhaca bay dhahaan. maskaxdiisaa qaybsanta oo iyadaa muranto qaybna wax taalla qaybta kalena marka shaksiyadiisaa qaybsanta bay yidhahdaan. miyaanan odhan karin infisaam shaksiyaa kugu dhacay markaad tidhaahdo ilaahay waan ogolay inaan fooda dhulka u dhigo, halkaasee jidhkaaga ugu sarraysa ugu qurux badan. waxaan ogolay halka kabaha la dhigo inaan dhigo. okay, salaada waan ogolay. gabadh in la guursadaa ma dhici karto haddaan kitaabka lagu meherin, ama aayadda ku xigta ma ogoli. bal iyada dib inooga dhigo horta, arrimihii siyaasadaynu ka warramaynaa ama arrimihii danaha kaleynu ka warramaynaa. waa infisaam shaksiya kaasi, waa qof kala dhambalan, waa nooc waalida ka mid un baan odhan karaa. waa ilaa maxay noqon kartaa inaad tidhahdo laba aayadood oo isku xiga midna waan rumeeyey midna ma u kaadiya yeeli maayo ama ma fiicna ama layskuba ceebeeyo. ilaahay qur-aanka wuxuu taa ku ceebeeyey munaafiqiinta, kuwaan ilaahay rumaysnayn. waidaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. ilahay wuxuu leeyay kuwa munaafiqiinta haddii ilaah iyo rasuul loogu yeedho inay ka xukum qaataan, qayb iyaga ka mid oo jeesatay baad arki doontaa. rabbi wuxuu ku cileeyey markaa
maxay u jeesanayaan? afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan baa ilaahay yidhi, am irtaabuu, mise way shakisan yihin. oo shakigu waa maxay? armaaba diintani ku dhaqaynin, armaad ku lumisa, armaanay wanaaggiiba iyadu ahayn. oday soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay kitaab alle warka dantay ma oga buu yidhi. jaahiliyadii soomaalidee hore oday ka mid a la yidhi caynkanoo nin gabadhiibuu iska qaato, faraska ku rid, xaasnin qabo. markaasaa wadaad buu geeyo u yidhi meheri. markaasuu wadaadka yidhi dee sidaatan kitaab ku dhigi maayo, sharcigu kuma oga. war iska daayo, kitaab alle dantay ma oga buu yidhi. inuu gabadha maanu baahnayo, kitaab alle dantay laga baari maayo. ilaahay wuxuu ina leeyahay afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim, mise dadku waxay ka baqayaan in ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka ilaahay. waa iyama baa ilaahay leeyahy, ma qalbigay ka bukaan, mise way shakisan yihiin, mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabkani wuxuu sheegayo. alliya rasuulkii waxay sheegayaan. ilahay wuxuu leeyahy intaas midna kuma jiro kitaabka, ee dadkan iyagaa daalimiina. inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun baa ilahay yidhi. war kaleba maahe dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa ilahay yidhi, haddii loogu yeedho alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan, inay yidhaahdaan samicna wa atacna, ilaahu waa ku aqballe, waa maqallay, oo waa hogaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. kuwaasaana ah baa ilahay yidhi kuwa guulaystay. haddaba ayuha alikhwa, qofka mu'minka ahi markuu mu'min yahay waxaa laga rabaa kow, asalka koowaad ee wax allaale iyo waxaad dhiganayso, hadduu dastuur iyo hadduu qaanuun iyo hadduu ka hooseeyo lawaaix yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, wax allaaliya waxaad dhiganaysaa waa inaanu khilaafin wixii kitaab iyo sunno ku yaalay. kaasi waa asalka koowaad. wixii intaa dhaafsiisan ee tafsiilaad ah ee basharku uu u baahdo, shareecadu way ogoshahay, bisharti inaanu mukhaalif ku ahayn kitaabka iyo sunnada. waxaa markaa ama dastuur ku sheeg, ama qaanuun ku sheeg, ama cahdi ku sheeg, ama waxaad doonto ku sheeg. usuushaas caamka ah ee alkitaab wasunna wa ijmaaci culamaai lumma wixii ku saabsiisan in la khilaafaa marnaba ma banaana. laakiin shareecadu waxay leedahay qeyb la yidhaahda cafwi. ilaahay isagoo og buu ka aamusa. qeybta tan waxaa la yidhahdaa waa qeybta tatawurka noloshu ka suurtagal yihi, isbedbedelka noloshu waa qeybta uu ka suurtagal yihi. waa qeybta laga yaabo makaanka iyo zamanka iyo wakhtiga la noolyahay inay ta'hiir ku leedahay. qeybtaa waxaa laynoogu daayey inaynu inagu ka ijtihaadno, inagoo aan khilaafaynin qawaacidda guud ee dastuuriga kitaabka iyo sunnuhu sheegayaan, inagoo aan khilaafaynin inaynu ballan iyo heshiis ka dhiganno. mithaal, dowladdu qaabka u ekaanayso wax xadidan laynama siinin, waxaa layna siiyey siday u kala dambeynayso bes. madaxweynuhu imse sanuu haynayaa, ma life ba, mayaa laga yaraynaya, gobolladu say u dhisnaanayaan, powerka see loo qaybsanaya, baarlamaanka iyo qadaaga iyo judiciaryga iyo see loo kala saarsaaraya, suu u qaybsanaanayaa madaxda tanfiidka iyo kuwa shuruucda dejiya aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnaha iyo qadaagu say u kala saaraanayaan, xuduudda qof walba yeelanaya inta u noqonay. waxaasi waa waxaynu kaga heshiino, waa manطaqat alcafw. waa mithaal yani fi qadaaya siyaasa. qadaayad kale waa la mid. shirkaad dhaqaalaad samaynaysaa, shirkadda dhaqaale asliyan waxbaa shareecadu ogoshay, xalaal iyo xaaraan la ydhaha inaad ka tallaabin. maa cadaa dalik waa waxaynu kaga heshiino. faa'iidada soo baxda saynu u qaybsanaynaa, beersabkeynu yeelanaynaa, cidda shaqaalii maxay yeelanaysaa, cidda hantiilii muxuu yeelan, waxaasoo dhami waa waxaynu kaga heshiino. idan manطaqat alcafw
cahdiga aynu dhiganna bay ku xidhantay. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, dadka iimaanka laga helayow waxaa dhigataane contractis ah ee cuquude heshiis ah, heshiisyada fuliya baa ilaahay yihi subxaana wa tacaala. nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka abi daawuud iyo keyrkiiba warinayaan abu hurayra uu soo saaray, yani nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruutihim, dadka muslimiinta ahi shardiga ay dhigtaan waxay ku heshiiyaan baa u go-an. yacni cuquuddan aynu ka warramaynaa waa inaanu khilaafsanayn caqdigii koowaad aada ilaahay la gashay. markaad laa ilaaha illa allah muxamadun rasuulullah tidhahda caqdaad gashay, contract baad saxeexda. socaynkaa maaha ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah waa caqdi, waa contract aad rabu samaawaati walardi la gashay, waa contract aad leedahay ilaahu rabbinimo iyo ilaahnimaan kuu ogolaya inaan kaa dambeeya awaamirtaada, waa contract aad leedahay nebi maxamedna waxaan rumeeyey rasuulkaad soo diratay inuu yahay, dhaqanka diinta iyo waxoo dhanna inaan isaga ka qaato. hada waa caqdi. cuquudda ka dambaysa aad gelaysaa ka hore waa inaanay khilaafin. wixii dambe aad ku heshiinaysa aad dhiganaysaa waa inaanu caqdigaa hore khilaafsanayn. ilahay markaa wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. manطaqada cafwiga waxaa ka mida mithaal ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin baa ilahay yidhi minkum hadyan baaliga alkacba. haddaad ugaarhsi samayso adigoo muxrima oo aan kaa mamnuuciyo oo ay kaa dhacdo, waxaa lagaa ogol yahay wixii wax u dhigma inaad la timaado. waxa u dhigma maxaa lagu garanayaa? yaxkumu bihi dawaa cadlin baa ilahay yidhi. laba cadaalad u saaxiib oo muslimiinta ka midi waa wixii ay xukumaan. waxaynu tilmaamaynaa wax kastoo aynu isku hayno markaa maraajic baynu u baahannahay. maraajicda aynu u baahannahay kitaab iyo sunna ugu horeeya oo ah caqdigaynu ilaahay la gallay. waxaa kaloo raacaya wixii aynu dhiganno adigu magacaad doonto markaa u bixi, ama waa dastuur dhe, ama waa qaanuun dhe, ama waa kan dhe, laakiin shardi unbaa u yaalla ah inaanu khilaafin maxay kitaabka iyo sunnuhu waxay dhigayaan. intaa kadib qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa maraajic baatili inay jirto waan sharcigu marna ictiraafayno, aanay bannaanayno qofka mu'minkii inuu aqbalo. kow waa axkaamta jaahiliga ee khilaafsan kitaabka iyo sunnuhu waxay dhigayaan. waa inagii soo sheegnay afa xukma aljaahiliya, bale qur-aanku wuxuu tilmaamayaa caqdigaad ilaahay la gashay inuu burayo. alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila taaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaan an yudilahum dalaala baciida. miyaanad arkayn baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala kuwan sheeganaya in iimaan laga helay ee sheeganaya inay kutubta alla soo dejiyay rumaysan yihiin, haddana raba baa ilahay yihi inay taaquudka ka xukum qaataan. ilaahayna wuxuu faray inay ka gaaloobaan baa la yidhi. markaynu masaladan tilmaamayna waxa weeyaan wadaad iyo wabiin waa u simanay masalada tan. wadaadku wax dheeraada kuma leh, ra'yi dheeraada kuma leh. yahuud iyo nasaara ilaahay wuxuu ku ceebeynayay wadaadadoodu inay war dheeraada inta iskala yimaadeen magaca ilaahay ku saxeexadeen. dadkii ku raacayna ilahay wuxuu ku tilmaamay ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida. ilahay qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum lkaafiruun waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum lfaasiquun waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. cidda iyadoo garanaysa dhinac marta ama ka dhinac dejisa rabbigii axkaam iyo qawaaniin uu og yahay inay khilaafsantahay ilaahay kitaabkiisa,
si ka doorbida ee kan qaata inuu ku sifoobayo kufri iyo fisqi iyo dulmi inuu ku sifoobayo. markaynu marjaca koowaad ka nimaado, marjaca labaad waxaynu nihi waa wixii cuhuud aynu dhiganay. soomaaliga dhaqankiisu waxa la dhigto qiimo iyo ixtiraam ma siiyo, laakiin diintu saa ma qabto. diintu saa ma qabto. wax kasta oo heshiis oo aada gasho, diintu waxay ku faraysaa inaad siisa u fuliso mar haddaan ilaahay macsidiisa ku jirin. ha ahaado heshiiska dowladdu ay dhigato, ha ahaato heshiiska shirkadda baaci mushtarka ay dhigato, ha ahaato heshiiska shaqaalanimo ee la dhigo. adiga kuuma bannaana cidda aada shaqo la gashay kontraaga aada la saxeexatay waa inaad fulisay. waa diin. gaal iyo muslim cidduu doonahaada ciddaad kontraaga la gashay, kontraaga aada gashay waxaa ku qoran inaad fulisaa diin ah. waayo qofka muslimka uma bannaana cuhuudda inuu baabi'iyo ama buriyo. amhilo aan idin tuso, dadku malaa tusaalayaashay ku fiican yihiin. nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii badar u diyaar garoobaya, oo gaaladii ay ishayaan, oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday, oo maantuu rag ugu jeclaa ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yaroo raga baa la socotay 312 qof. waa maantuu ku ducaysanaya u lahaa ilaahay ow intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo. ayaa waxaa dhacay 2 saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, xudayfa bnulyamaan iyo aabihiiyo wada socda ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. markaasaa la yidhi xaggaad ku socotaa? waxay idhahdeen madiina. yathrib. gaaladii waxay idhahdeen kuma socotaan ee dagaalkaa rabtaan ina gashaano maxamed baa ku socotaan, ciidankan kala ku biiraysaa. kuma biirayna bay idhahdeen, waxaan u soconnaa madiina. heshiis nala gala bay dhahdeen, waa idin sii deynaynaa bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin. waa yeelnay bay idhaahdeen. heshiis bay la galeen inaanay ciidanka nebi maxamed ku biirayn, hadda inay madiine ku socdaana. dabeetana waa la sii daayay. 2dii saxaabi nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyow, adnoo adigan dagaalka galayo waa kan, annagana nimankii gaaleed dhexday nagu qabtay. xadiisu saxiixu muslim buu ku yaallaa. dhexdaana lagu qabtay. waxaana la yidhi heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirin inay madiine ku socotaan. heshiiskii baanu la gallay, maxaanu yeellaa bay idhahdeen. markaa nebigay weydiinayaan. gaalkaa warkiisii man idhahna war waxba kama jireen, dagaalkaanu dhinaca ka gelayna illa waa ka soo baxsanaynay uni. nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayhim aw natawakal allah. iyaga ballankaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, ilaahayna waan u gargaarsanayaa, ordoo iska taga. u fiirso qadiyadatan. heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin, ayuu nebi maxamed wuxuu leeyahy nafii lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinaya. cuhuud iyo mawaahiqda ama gaal la gal, ama muslim la gal, ama dowlad la gal, ama shirkad la gal, mar haddaanay ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn, waxaa kugu qasab ah inaad fuliso. mithaal kale aan idin siiyo. sulxulxudaybiya baynu xalay ka warramaynay, heshiiskii xudaybiye ka dhacay. heshiiskaa bunuuddii uu nebigu saxeexay ee galay waxaa ka mid ahaa muslimka gaalada ka soo baxsada hadday reerahoodii soo dalbadaan oo ka daba yimaadaan in loo celiyo. waa muslim, laakiin heshiis buu nebigu ku galay in la celiyo. muslimka laakiin ridoobo xagga gaalada qabta inaan la soo celin, bunuuddii heshiiskuu ka mid ahaa. waxaa dhacay nin saxaabi oo dadkii ku dhibanaa maka abaa soo baxsaday. heshiiskii waa la kala saxiixdo, la kala teg, maka iyo madiina la kala joogaa. saxaabigii soo baxsaday abubasiir baa la yidhahdaa, wuxuu yimi magaalada madiina. qurayshi 2 nin bay kasoo daba dirtay, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. waxay ku yidhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo ballan baynu gallay, ninkaana reerkoodii ma soo fasixin, uu soo baxsaday, waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo. abubasiir buu nabigu u yeedhay, kaalay buu ku yidhi,
wuxuu sheegay nimankan inuu ballan la galay orodoo raac buu yidhi maka ku noqo. Abu Basiir diin buu rumaysay, nebi maxamed buu nebinimo u rumaysay, wuxuu u soo baxsanayayba waa nebi maxamed inuu raaco. awaamirta nebi maxamed ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam. waxaa la yidhi gaaladan dib u raac, heshiiskaas sidaa dhigaya buu nebigu leeyay. isagoo heshiisku gaalka la galay oofinaya ayuu wuxuu ihi noqo ku noqo maka, raac nimankan. wuu raacay. nebigu ballankii oofi isagu. meel dhexe markii la marayay ayuunbaa labadii nin layska wada sheekaysto. waa dee nimankina waxaa kaan inuu si dhaba ula socdo u soo raacay. waa la iska sheekaystay. mid buu ku yidhi waniyo seeftaadu qurux badana. maasuu yihi weliba waa seef aad u fiican oo rag iga dhicisay, bali tus buu ku yidhi. wuu u dhiibay. seeftii buu gal ka saaray, madaxuu ka jaray. kii kala cararay, kii kaleu soo eriyay. isagoo midna dilay midna eriyayuu madiina dib u soo galay. wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisi adigu ballankaagii oofisi, anna ilaahay nimankii iga soo furay. midna waan dilay dee kana waa iga soo baxsaday. dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi hog baa kuu sugnaaday, kani waa dagaal ooge armu muu hela buu nebigu leeyahy cid u gargaarta. wuxuu fahmay hadday nimankii soo noqdaan haddana cid kala timaado inuu celin doono. dabeetana madiinaba uu iskaga baxay. meel dhexo halkaasiyuu iska degay keligii. marka dowladdii islaamiga ahayd iyo xuduuddeedii ka bax, qoladii gaale kale kuma noqon, meel cidlaa buu degay. muslimiintii kale wixii soo baxsadaa markaa xagga madiine ma qabtaane Abu Basiir bay u yimaadaan. Abu Basiir meeshiibuu jabhad waxoogaa ayaa ku urursaday, 200-300 oo nin gaadhay. dabeetana wuxuu dagaal ku qaadayba Quraysh safaradoodii ku socday Shaam ayaa dhib ku noqotay. Quraysh markii dambe dib bay u xisaabtay, bana waxay yidhaahdeen war bandigan heshiiska ku jira faa'iido kuma qabnay aan burino. nebiga u yimaadeen waxay yidhahdeen bandigii caynkaa ahaa waxaan ogollay in laga noqdo oo ciddii muslimee naga soo baxsata ha soo celin. kooxdaas dhaqaalahoodii dhibta ku haysa si ay uga maarmaan. waa ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Basiir iyo ciidamadiisii baa war loo diray. waxaa la yidhi heshiiskaasaa la galay, madiina waa iman kartaan. Abu Basiir intii aanu nebiga u iman buu xanuunsaday, wuu dhintay. Abu Jandalkii hore ee uu nebigu celiyey ee ciidan la mid ah ayaa markii dambe madiine yimid. maxaan uga jeedaa? heshiis uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo weliba dhib ku ah muslimiinta marka kan ayuu, maadaama uu heshiiskaasi saxeexay, nebigu uu aqbalay inuu sidiisa u fuliyo. maxaad u malaynaysaa heshiis muslimiini dhexdooda ka gashay? diinta muslimku isu yimaado uu wax ku heshiiyo, ha noqoto siday wax u qaybsanayaan, ha noqoto say madax u kala noqonayaan, ha noqoto say u kala sarraynayaan. haddii wax lagu heshiiyo, hadday islaamnimadu dhab tahay waxaa qasaba in la raaco, mar haddaanu sharciga khilaafsanayn. wax kasta oo dadku dejisto markaa oo nidaam ku saabsan oo aan ka hor imanaynin kitaabkiiyo sunnadu wixii ay dhigayaan, waxay ka mid yihiin maraajicda dadku markay isqabtaan laysula noqonayo la fulinayo. idan waxaynu leenahay masalada taxkiimku 3 shay bay u baahantahy. waxay u baahantahy almaraajic alqadaa'iya. war haddaynu isqabanno maxaynu u noqonnaa? waxay kaloo u baahantahy alqudaat aw almuxakamiin iyo sifaadkooda in la garto. dadka marka la isqabto laysula imanaya waxaan dadka ku xukumaya. waxay kaloo u baahantahy ijraa'aadka xukumku uu marayo. 3 shay haddii la helo waxa fudud dadka in la kala saaro. wax kastoo la isku qabto haddii labadii hore lagu guulaysan waayo oo dadku intaanay maxkamadba tegin inay iscafiyaan, haddii lagu guulaysan waayo, haddii lagu guulaysan waayo dadku inay gorgortamaan oo xiwaar galaan oo negotiation uu dhaco, dabeetana wax lagu heshiiyo islaax uu dhaco, haddii lagu heshiin waayo. qodobka 3aad waxa weeyaan dadku inay garramaan oo gar lagu kala baxo. gartaa lagu kala baxaya dadka qaadaya qadaaga macnihiisuba waxa weeyaan waa in khusuumada meelay ku gabagabowdo loo yeelo. dadku inuu weligiisa sudhnaado maaha macquul, weligiina inuu ishaystaa macquul maaha.
وين ميلو كوكب ضيشو. إذا القضاء والتحكيم معناه لقى وحويان قطع النزاع بين الخصوم بالأحكام الشرعية أو الفصل بين الناس في الخصومات حسما للتداعي وقطعا للنزاع بالأحكام الشرعية المتلقات من الكتاب والسنة. ضدك إن مران كودي وركود اللي قويه ونزاع وهره عدة وحكومة سمرك ضدك كلا صارس. أولا وحا لغا ربا إنه عدالتك الصفوة وإذا حكمتم بين الناس فاحكموا بالعدل با إلهي تلمامي عدالة وحلو حكمه قفك وحكلا حكومة يوين نقضى صاحب عدالة قف الله كعبس مركا كواد كسوغيه لبا وين نقضى قف علمي له وضيان ديننا قرنا شرعنا قرنا وحبا قرنا إن إلا ضدك لك حكم ما بنانا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول قضاة وصدح ضدك وحكومة وصدح لبا وأهل النار بالنبي يقول مدينة وأهل الجنة. ضدك كلا صار لبا أهل النار من نوع أهل الجنة. لبا أهل النار كي مد قرنا وحيدتك ويا اللي كتاب السنة أها أما هشيس هاي قالين قرنا لكن عن عمد أقوى عضي وحكى لك حكومي أما لالو شقاطة أما ها إحدى أما قرابة ما ها إيجا أما وحدونها إيجا ميلك له دردرسي سوى قرنية كسوى أهل النار أبو النبي عليه الصلاة والسلام وحكى له أهل النار أبو النبي كينوا وحكمون سجى بنبحي سجى وحبا قرنيني أما ها أصيبه أما الصح النوضة أما غلط النوضة وحو الحكومة وحبا كبتشيران وايو كبل كيدي كضي ما أها وحدتك لغو كلا سارة ضدك عن علم ومعرفة وين لغو كلا سارة أقون وين لغو حكومة لك كلا سارة حربك تبان ونهو ساسان وقرن يسعون ميس حتى هداد حق أصيبت أهل النار بات نبي مركا وحولي ninka iska cumaamatay ee dadka garnaqaya ama qaadinimada iska qaatay isagoo wax garanaynin iyo ka eexanaya labadaas waa ahlu naar iyo ahlu janna ah. ninka aqoonna leh cadaaladna leh kaas ahlu janna aqoon buu leeyahay oo waxaanu rabo inuu wax ku kala xukumo uu garanaya. ثانيا cadaalad iyo alla ka cabsi buu leeyahay xaqa ayuu ku kala xukumaya. qodobka markaan soo dhaafo shuruud badan oo kale culimadu tilmaamaan laakiin waa iska soo koobaya. ijraa'aat baa la mariyaa. ijraa'aatku waa maxay? waa nidaam alqadaaga. qofka markaad wax la xukumayo waa inuu qaab maraa. qaabkaa haddii la mariyo waxaa loogu talagalay inuu noqdo waxa dadka kala reebaya, laakiin qaabku mar kasta xaqiiqada ma sheegaa maya marar bay qarsoonaata. qadaagu markaa dadku kala gooyaaye wax ma xalaaleeyo waxna ma xaaraantinimeeyo. si aad u fahamtaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi wuxuu ku yidhi waryaadheen waxaa laga yaabaa buu yidhi inay isula kay timaadaan walacalla bacdukum alxanu min bacdin buu nabigu yidhi waxaana la arkaa badhkiin badhka kale inuu ka aftahamaysan yahay ama ka doodyahansan yahay ama xaqa ka sheegan og yahay oo aan wax u xukumo buu nebigu yidhi ee ninkan wax u xukumo aanu lahaynow ogow gobol naareed baan kuu jaraya kuuma xalaaloobayso. yani maxaan uga jeedaa xaq aanad lahayn baad qaadi muslima ula tagtay, xaakim kitaab iyo sunno wax ku xukumayaad ula tagtay, laakiin ijraa'aadkii markii lagu mariyey waxba waa lagugu waayey. مثلا مرخاتان لواي وراقية وحقرن بالواي أدق إقرار بالواي آخر واحد يكون قبل دين لغو ناريه واللي بالله بينا بعد حقفك قسيسي قلنا كشرت قادقوا حقوا لي مركان ودان كان وحبا لغو مالي اتكسعت إجراءات كيوا لغو مريه لكن مييت صحتهاي حولها سياد قادتي ميو حلالو بيان maya 2 milyan oo xaakim hadday kuu xukumaan
gobol naareed buu kuu jaray laakiin dee dadka waa in la kala reebaa meeshu weligeed in laysa sudhnaado qadaagu maaha qadaagu cadaaladda wuu ku dadaalaa laakiin mar kasta xaqa ma asiibo ijraa'aat qadaa'iya baa lagu marinaya ijraa'aadka qadaa'iga waxaa laga yaabaa inaad afgaabato oo waxaagii loo yar shaydaani ku helo waxaagii lagu dhinac mariyo laakiin mar hadduu xukunku dhaco rafcaan iyo waxaad qaadato mooyaane waa siduu u dhacay laakiin muslimka waxaa loo sheegaa waad og tahay adigiyo ilaahay way is ogtiin waxaanad lahayn haddaad qaadato wuxuu doono waxaasi ha noqdo mansab siyaasiya ha noqdo maal ha noqdo dhul ha noqdo wuxuu doono ha noqdo waxaanad xaq u lahayn aad og tahay inaad xaq u lahayn baad qaadatay gobol naareed baa laguu jaray walow 20 qaadi ha kuu xukumaane maxkamadda waxba ma xalaalayso xukmi alqadaa macnihiisu waxa weeyaan khusuumada inuu gebagabeeyo dood iyo muranka inuu jaro laakiin ijraa'aat baa laga rabaa inuu mariyo qaab baa laga rabaa inuu mariyo oo ah inuu isku dayo dadka inuu cadaalad sameeyo hadalka inuu si fiican ugu qaybiyo isku si ula dhaqmo doodooda isku si u dhegaysto markhaatiyadooda isku si u dhegaysto yacni si siman inuu qadaaga u fuliyo la rabo inuu isagu si fiican wax u dhegaysto hadduu qudaad kale iyo cid kale la tashanaya la tashado cidkii kale uu ra'yi weydiin karo weydiiyo masaladu hadday baxdi badan oo kale u baahan tahay uu baadho laakiin markuu dadaal dhammeeyo wixii uu xukumaa way fulayaan ama adiga wax laguu xukumay xaakimka warkiisu xalaal iyo xaaraantoona kaba dhigee adiga ilaahay si ay isku ogeydeen oo qudhaa dhici karta ayuha alikhwa waxaan kusoo koobaya marka laabud inay jirto dadku waxay ku kala baxaan haddii labadii ariiqi hore la waayo ariiqan baa ugu dambeeya ariiqani wuxuu ku salaysan yihiin wax kasta oo aynu isku qabannay waa inay maraajic yeeshaan ilaahay qur-aanka wuxuu inagu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu yaryar ee maalan ku saabsiisan daynta la kala qaato daynta la kala qaato ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ha ka daalina inaad qortaan waxa kala qaadanaysaan yacni wasiiqa inaad u samayso wax la hubo inuu noqdo oo wixii la kala qaatay wax qoran inuu soo baxo dee maxaad u malaynaysaa wax ummad ka dhaxeeya markaa haddii wixii yaraaye la kala qaatay la leeyahay aan laga daalin in la qoro walaa tasamu an taktub ayaa ilaahay ku tilmaamay dayntii yaray in la qoro ummaddu marka wax qoran waa inay lahaataa ay ku kala baxda waxa ay qoratay ee qoranina waa inay wax laga dhambashay oo aan ka hor imanayn noqdaan wixii dadku aaminsanaa ee ah kitaab iyo sunnihii waxyigii la aaminsanaa waxaa la qortayna waa in lagu dhaqmaa lagu kala baxaa cidda gar qaadaysa waa inay noqotaa cid qadaaga u cuntanta oo sifaadkii qaadinimo leh xataa walow qaadi sharciyan ayuu noqonayna qaadi sharciya maxaan uga jeedaa shareecadu waxay taqaanaa waxa la yidhahda xakam ama taxkiim labadeenna isqabannay shirkad baynu wada lahayn arrimo dhaqaaleynu isku qabannay qasab maaha markasta inaynu qaadiga tagno waynu u tegi karnaa qaanuun-yahano ama aqoon-yahano sharikaadka iyo dhaqankooda yaqaano inoo garnaqa laakiin wuxuunbaa shardiya inay macrifadana leeyihiin cadaaladna samaynayaan kitaab iyo sunnana inagu kala saaraan waxay inagu xukumaan ma la fulinaya mise la fulin maayo waa masala culamaa ilfiqi ay ku murmaan oo qolana waxay leedahay taxkiimku ma min baabi lwakaala ba mise waa min baabi alwilaaya waxaa ila xoog badan inuu min baabi alwilaaya yahay in la fuliyo waayo can ridaadaa ugu dhiibtay waxaan kusoo koobaya marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa xasada ila fi itnayn wax laysku xaasidoo laysku jantaa ma jiraan laba mooyaane yacni laba shay bay shareecadu ogoshay
inaad jamatid ilaahow iyo aadna saasoo kale kaa dhigaad tidhaahdid. waa labadee xadiisku saxiixaynka iyo keyrkoodba waa ku yaalla. rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatih fi lxaq. nin ilaahay xoolo siiyey oo dabeetana dadkii xaqa u lahaa ku saydhsaydhiyey oo ku bixiyey. inaad jamatid oo tidhaahdo ilaahay hadduu aana xoolaysiiyo hebeloo kalaa noqonaya, sidaa hebel u qaybinaya ee dadka xaqa u siinayo ayaan u bixinaya, waa bannaanta. iyobaa rabbi nabigu leeya calayh isalaatu wasalaam wa aakhar aataahu allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yacmalu biha. iyo mid ilaahay xikmad iyo cilmi siiyey oo dadka ku kala xukumaya oo ku dhaqmaya. wax la janto oo la niyeeyo inay yihiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. cagsigeedana wuxuu nebigu inoo tilmaamay in ahlu naar lagu noqonayo haddaad u hanqal taagto oo wax ku xukuntid adigoo aan u cuntamin. shareecada islaamigii marka masalat alqadaa wataxkiim masale madax bannaan bay ka dhigtay, si madax bannaanna ummaddu ay ugu kala xukunto. dadka uu xukumayaana dadka sifaadkaa leh. haddii aynu markaa diinteenna raacno inagoo aqoon u leh, mushkilad baa jirta dadka soomaaliyeed qeybo ka mid a haysato ah, guud ahaan kitaabkiiyo sunnaad dad ku dhawaaqayaa jira laakiin say u tatbiiqin lahaayeen aan garanaynin. laakiin cumuuman ummad muslimaynu nahay, qadaayaadkeennii dunida dadkii ku noolaay oo dhan waa wareerinay. soomaali burburkii iyo dhibtii ku dhacday, aakhiru masjid fi lcaalam baan tegay, nin soomaaliyeed baa imaamka ah, Christchurch New Zealand, labada gasiiradoodta dambe magaalada ugu dambeysa. north bolkan tegay, halkaan cadceedu ka dhicin, romsiya gagaarkeeda nin soomaaliyeed oo masaajid tukanayaan ugu tegay. min halka ay waqooyi ugu dambeysa ilaa iyo koonfur halka ugu dambeysay taxantay soomaaliya. min China ilaa Vancouver bay taxantay. Vancouver baan tegay, niman soomaaliyeed ah ima masaajidda tukanayaan ugu tegay. yacni min halkaa ilaa halkaa maxayna geeyey? waxayna geeyey waxaynu garan weynay mushkiladeenna si aynu xalilno. xal waxaynu bidnay imaa inaynu qaadanno ariiqi lquwa, xukmu lgaabi wannaab inaynu qaadanno, waynu isku dayna inaynu xoog isku muquunino. waa weyne, waa ismuquunin kari weyne. reer madhayna ma jiro soomaaliyeed, reer intuu degi jiray la dhaafiyeyna ma jire, waa joogaa. wuxuun baynu kala badsannay intaynu aakhiro u dirnay. soomaaligu wuxuu leeya reer hebel baanu waa reer hebel waa jebinay, waxuu qabtoo kale ma jiro. reerkoodana 20 baa ka dhintay, reerka kalena 100 baa ka dhintay, 120 baa aakhiro loo diray. waxaynu kala badsannay intaynu isdhaafinay uun, laakiin reer walba halkiisiibu weli taagan yahay. waxaynu raadinay alistiqwaa bilkhaarij, ciidamo gaaleed iyo dad gaaleed iyo cid kale inaynu isku xoog badino oo kolba qabiil reer keeno, inuu reeraha kale ka xoog bato un at least oo yidhaha gaalka iyaga hala daayo. waxaynu isku daynay inaynu heshiino, laakiin waxaynu isku daynay inaynan dhaqankeenna iyo culturekeenna iyo diinteenna iyo waxayna ku heshiinine in cid dabadeed inoo taliso aynu ku heshiino. shir baa meel heblo lagu qabtay, shir baa meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo. all this waa nonsense. wax ka soo baxayna ma jiraan. haddaynu rabno soomaaliya inay heshiiso ayan kaanat, laba tuulo wada jooga ha noqdaan ama dad wax ka badan wada haysta ha noqdaan, haddaynu rabno inaynu heshiino waa inaynu aqbalnaa innagaa wax inaga dhexeeyaan inaynu wada hadalno. waa inaynu aqbalnaa inaynu inagu keenna ku kala baxno. uma baahnin laa carab walaa united nation walaa dowlado jaara walaa dowlado fog walaa dowlado dhow. waxaynu u baahanay inaynu inagu heshiino. inaynu heshiinna
waxay u baahan tahay inaynu raacno un usluubka bini aadamku uu heshiiyo oo ah kaa kitaabkii sunnadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo oo ah inaynu iscafiyi karno oo ah inaynu negotiation samayno isu gorgortanno isu dabacno wax isu dhehno oo ah waxaynu u taag weyno inaynu kala xukumanno waxaynu u taag weyno inaynan united nation iyo mujtamac duwal iyo n g o iyo dowlado jaar iyo dowlado shisheeye iyo ciidamo gaaleetoona aynan u yeedhin aynu tijaabinno inaynu min baabi taxkiim ku kala baxno dariiqani wuu fudud yahay haddii la marayo meel meesha inta yara nabadii ka jirtana waxaad moodaa wax ka mida inay isticmaaleen waxaan leenahay markaa waxaynu u baahannahay in caqligu soo dego aynu dib u fakarno waa risaala aan qof kasta oo soomaaliyeed u dhiibayo cid gaara kuma socoto waayo nin khubaradan ka mid a yidhaahdaan dadka heshiisiinta iyo in laysu dhirandhiriyo baa soomaaliya ay keeneen dabeetana wuxuu u socday inuu dad bal wuxu sharxo sida loo heshiiyo iyo mushkilaadkii dunida ugu waaweyn sirilanku ka warramayo mushkiladooda inuu yahay ninkii caqliga ka dambeeyey ahaayee isu keenay bal sida bini aadamka loo heshiisiiyo nin baa su-aal weydiiye wuxuu yidhi waxaan aadna theory sharxaday oo dhami waa groups yar oo tirsan 2-3 ishaya oo la heshiisiiyo ummad qof qof isu haysata buu ku yidhi see loo heshiisiyaa ma taqaanaa oo aamusay waayo dad kala dambeeya haddaad aragto si umaad u heshiisiin laakiin dad aan wax isku xidhaba aanay jirin ilaa qabiil baan isku xidhin walaa waxbaan isku xidhin walaa waxbaan isku xidhin ayuha alikhwa soomaali waa intiina halkan caaway hor fadhiday ee lamida waa risaale aan u baahanay inaynu iswada gaadhsiino haddaynu rabno inaynu mustaqbal yeelan karno dad jiri kara aan noqono sala allahuma cala nabiyi muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin